kulanti wacan oo wanaagsan saaxibiyaal daawadayaal meel walbo oa joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa inshaa allah wararkii ugu dambeeyey dagaalka maalintii toddobaatan iyo lixaad ka soconaya marinka khaza khasaaraha guud ee dagaalka saraakiisha isra'iil ay qileen in looga dilay saacadihii lasoo dhaafay dagaalka ka dhacay marinka khaza xaafadda sujaaciya wixii ay ka sameeyeen ciidamada israa'iil ayaan kula wadaagi doonaa

qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha allah daqiiqadaha soo socda dagaalka marinka qasa sawirkan kuu muuqanayo waa hal ruux oo kaliya ka waran haddii aan ku yidhaahdo waxaa lagu magacaaba faruuq qhatiib wuxuu ka mid ahaa dadka degganaa magaalada ramalla ee dhinaca daanta galbeed xabsi ku yaala israa'iil ayaa laga sii daayay sidaan ayuu u ekaaday sawirkan waxuu muujinayaa kahor intaan la afduuban oo ah sawirka dhinaca gacantaada bidix ka muuqanaya iyo kan midig oo ah markii lasoo daaya kadib muddo saddex bilooda ayaa u ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha israiil waa lasoo daayay maadaamawax dambi a lagu waay xaladiisu aad bayu darantaawaaana muuqanaysa in macluul daran ay ka muuqatanka qoyskiisaaad ayaugu fareenoo muuqaal la soo dubowaaymuujinayaan iyaga oodhunkanaya soona dawynwymar adaa caafimaad abto o aad nosahaywdbhiaaalmaycdamaaka ameaafadauj maalintii shalay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal ay kasoo muuqanayaan ciidanka israaiil waxaana la sheegay in ku dhawaad konton guri oo ku yaala xaafada sujaaciya inta ay miinooyin kusoo xireen ayaaay meel fog ay yimaadeen kadibna guryihii oo idil ayay qarxiyeen qeyb ka mid a xaafada sujaaciyana waxay kadhigeen sida meel lama degaan ah oo kale muuqaaladan ayaa waxa lagu baahiyay baraha bulshada waxaana ay ku dhawaaqayeen ereye ay yi kamid yihiin halkani waa sujaaciya waxaan arrintan uga aargudaynaa bay leeyihiin weerarkii ay dhaqdhaqaaqa xamaas ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gudaha <muchas> israaiil oo xoog ay ku haystaan sujaaciya waa meesha ugu adag oo dagaallada adag ay ka soconayaan haddana iyadoo ay kontan kaa guray sidaa u qarxiyeen maanta dagaalkii ugu adkaa ayaa ka dhacaya xaafadda sujaaciyawarrkaxtiyintawnginlaaiin ankhormariyo dagaal aada u qaraar ayaa waxau ka soconayaa dhanka bari ee xaafada jabaliya lagu magacaabo halkan oo ay dhowr jeer ku dagaalameen xogaga iskacabinta falastiiniyiinta iyo sidoo kale cidanka ira sida uu baahiy tlfisnka jriskudhacan ayaa waadhexeey ciidamada ira iyo ciidanka ama guutada lagu magacaabo isdiin aasam waxaana dagaalkan u ka soconaya dhanka bari ee jiwutasiotiiindinaa wqooyie magaalada khaa dagaalkan waxaa lasu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan waxaana lagu waramayaa markii ugu horraysa muddo toddobaadya kadib si foolka fool a inay ciidanka israa'il iyo kuwa guutada ciisediin al kasaam ay ugu dagaalamayaan xaafadda lagu magacaabo jabaaliya waynu arki doonnaa wax walba oo kasoo kordha sidaas oo ay tahayna diyaaradaha dagaalka israail ayaa duqaynaya goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin si gaar ahaaneed cisbitaalada iyo xarumaha kale ee ku yaalla

warbaahintii israail waxay baahisay sawiradan oo waxa ay leeyihiin waa qaar ka mid a saraakiishii ciidanki israael oo lagu dilay marinka khaza afariabaaakii saaci lasoo dhaafay telefishinka al-jazira waxa uu leeyahay marka dagaalka ugu qaraar waxa uu shalay ka dhacay jabaaliya sidoo kale maanta waa uu ka soconaya koonfurta magaalada gaar ahaan xaafada kanyoonisna tiro ka mid a gaadiidka dagaalla israael ayaa lagu gubay dhinaca kale xamaas waxay xalay ay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaallo muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya ciidanka israael oo kusugan xerooyin ku yaala marinka gaza sidoo kalena iyaga oo adeegsanaya qoryaha shiishka ayaa xamaas waxa ay bartilmaamaysadeen dhowr askari oo kamid a ciidanka israail xitaa qaarkood iyagoo afar afar meel u joogaayaa waxay ku garaaceen gantaalka alyaasiin oo taangiyada lagu dalooliyo sidaasi oo kale taangiyo badan aya sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay gubeen oo abuu cubayda waxa uu sheegay ku dhowaad afartan iyo kow gaaray inay gubeen saacadihii lasoo dhaafay xogayo arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka antony blinkin ayaa shir jaraa-ida uu qabtay waxa uu ku sheegay in israael ay dhibano u tahay xamaas marka la eega dagaalkii dhacay isagoo iska indho tiray ilaa ku dhawaad labaatan kun oo rayd ah oo ay dileen diyaaradaha dagaalkaee israaeil kuwaasoo caruur iyo haween u badan wuxuu ka jawaabay dalal badan oo dalbanaya xabajoojin kuwaasoo cadaadi saaraya israeil marka waxauu leeyahay markaaad israiil oo keliya aad indhaha ku eegaysaan maaad la hadashaan xamaas oo ad ka dalbataan dhankooda in dagaalka ay joojiyaan sidaynu ognahay maraykanka in ka badan toban kun oo tan oo hub ah ayaa u gaarsiiyay ciidanka israa-el hubkaasoo inta badan lagu garaacay dhismayaasha ku yaalla marinka khaza warbaahinta raashka sida ay baahinayso hadii aynu dhinaca kala eegno kooxaha xuutiyinta ee dalka yemen ayaa la sheegay inay u ogolaadeen maraakiibta dowlada ruushkaa ee sida noocyada kala duwan ee shixnadaha inay ka gudbi karaan biyaha badda cas iyo baabul mandab iyaga oo xor ah oo wax dhibaato ah aysan kala kulm ooxatmara hakaaad eegto aafaidheed horta wargeska kama uusan bixin macluumaadkan

xuutiyiinta dalka yemen inta badan waxay taageere ka helaan dowlada iiraan waxaa qaarkood ay sheegeen ina hastaan nocyada kala duwan ee hubka hubka ay haystaan ooraiia iyo uwamarn doonay inuu ku baabiiyo diyaradahaar xuutiyinta dalka ymn oo qaali ah walaac kale ayay ku awuurtay dowlada maraykank oo si weyn ayaa loo hadalhayasaacadihi lasoo dhaafay qiimaha maraykanka kaga bixi karay in xuutiyinta ymn uu ka hortago waana taas mida keentay inuu u wacdo saaxiibadii kale dhinaca kale xootiyinta dalka yeman waxaa lagu waramaya inay bilaabeen in ay miinooyin iyo waxyaabaha qarxa ay ku aasaan xeebaha dalka yemen si ay kaga hortagaan suuragalnimada maraakiibta isbahaysiga ee maraykanka uu hogaaminaya inay usoo dhowaadaan xeebaha dalka yemen sawirada qaar oo lasoo bandhiga ayaa muujinaya kooxaha xuutiyiinta oo dhanka xeebta ku sugan si rasmi ah war kagama uusan soo bixin xuutiyiinta laakiin warkan waxaa baahinaya warbaahinta gobolka oo waxay leeyihiin tallaabadaasi waxay doonayaan inay kaga hortagaan suuragalnimada in maraykanka iyo maraakiib ay usoo dhawaadaan xeebaha dalka yemen waana dagaal kale oo farsamaysan oo xuutiyiintaay doonayaan inay kaga hortagaan maraakiibta dagaal ee dowladda maraykanka sidoo kale la ku dhawaad abaatan kun oo kamid ka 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 a ciidanka xoutiyinta ee dalka yeman ama kooxaha kala duwan ee yemn ka dhisan ayaa dhankooda waxa iyaga oo ruxaya calaamada falastiin ay sameeyeen dhowlatus aada u weyn waxaana ay soo qaateen calaamada falastiin iyo yemen gobolka amron oo dalka yemen katirsan ayaa dhowlatuskan uka dhacay waxaana tallaabadan a kusoo aadiyeen xili maraykanka uu badda uu kusoo daabulayo xulafadiisa la doonayo inay ka hortagaan weerarada kadhanka maraakiibta ku wajahan gudaha isra si ay kaga hortagaan xutiintadadhinaca kalewargeys kasoo baxayyxnt lagu magacaabo waxa uu leeyahay xamaas waxay ku adkaysanayaan xabajoojin rasmi ah waxaana ay diidan yihiin xitaa inay ogolaadaan xabajoojin umeelgaara xitaa in la wada hadloindagaaasconayo wargeysku waxauu shaaca uu ka qaaday inay u muuqanayso ilaa bilowda todobaadka ugu horeeya ee january in la ysla gaari doono wada hadalada la doonayo in maxaabiista lagu sii daayo sababtoo ah ku dhawaad toban maalin ayaa ka harsan bisha december shuruudaha iyo inta la isku soo dhawaanayana waa suuragal buu leeyahay wargeisku in la gaaro ilaa january aba kun labaatan yoafar warbaahintii israa'iilna waxay leedahay benyamin netanyahu dhankiisa wuxuu diyaaru u yahay kaliya xabadjoojinkumeel gaar a oo afartan ilaa iyo konton maxaabiist la ysku dhaafsanayo laakiin xamaas <muchas> arintaa way ka soo horjeedda oo waxay taagan tahay waa in xabadda la joojiyaa si toosna loo wada hadlaa waynu arki doonnaa wax walba oo arimaha ka soo kordhay insha allah